isku soo bax siyaasadeed oo lagu taageerayo xisbiga talada dalka haya ee Jubilee iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Garissa mudane Adan Barre Ducaale ayaa maanta lagu qabtay xaafado dhowr ah ee ka mid ah xaafadaha magaalada Garissa halkaas oo si diirran loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalka mudane Ducaale ugu dambeyntii xildhibaanka oo goobo fagaaro ah dadweynaha kula hadlaye ayaa soo bandhigay waxqabadkiisa wuxuuna codsaday in lagu doorto waxyaabaha uu ka qabtay magaalada Garissa iyo nawaaxigeeda laamiga markasaan geenina midda booleftiin si loo sii wado ilaa ay waxay tagi masalaani midda inta ka socoto ilaa ay mado gaashe ilaa ay balanbala ilaahay wajeer habas weyne waa inaad dooratiin madax sidii Aadan Barre kale oo wax qabanaysa Aadan Barre magaalada Laami ku dhisay oo Laami ma dhisin korontada aan keenay sa koronto ma keenin iyo street lights oo lama keenin madaaristana culimmadu la dhisay madaaristi Ma de anka gavino